الرحمن الرحيم مدحوينك وحقينك دولة بنتلان قدوميها قولها وكيلة قدوميك وحقينة قولها وكيلة حمناها قولها وكيلة حلبانة أقل كسر فدرالك حمناها قولها وزيرة مرت الشرفتا صحافة عيدا مدى أمنك مدن قدومي مدن يالي مروين وحان دين كسلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا وغوه الرئيسة وحان ربائنا عن هلك ودرو تعسي الله ونحرسته حل ديبان جامع ياسين ودوان خوغيريو دلك اندية وحان تعسي وقدر يا دمان ومدى الصوماليات كو رير بنتلان قولها وكيلة دولة بنتلان قويسكي إيه الذي إيه قرابة إيه صاحبة وكبحي إنا لله وإنا إليه راجعون وحان الله سبحانه وتعالى وقبر يأينا إنو جنة فردوس قي وحان ربا وكالينا نحسو إنا نحلق كعن باريو دعا أقوبة وفولحون وكرد عدي حالي مغالي دا قروي إيه كرد عدي حلبان عبد القني داشانه او تعدي يا حد قدب لوغو جيستي مقاله دا او جيستين ضد دلن يراه او يدعي كرتو ان يدد كدن بيين وحان فريا لامها امنيقا باريتان صحة يين لهور كان عدالة دا عدي جيستي يعدي كدن بيسي لبضبا وحان رجينا يا مقاله دا قروه oo fadhi iyo saldhig u ah dawladda Puntland oo ah magaalo ku sifowday amaan dawladnimo kala dambeyn iyo nolol degan waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u siyaadiyo waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha iyo dawladduba inay si wada jir ah uga wada qayb qaataan sidee u ilaashan lahayd magacii u baxay ee ahaa garowdii أمني بدن تحت وحان أرجينا يا إني مقالة آمنة وحسلا ودولة دو سي حرية دو غشا قيسو كو حسانة دل يكو آن لهايم با أي أمان كمران أمان كاسو حا دليل وها إنو حلبان كو ودن عيد إلالي نيسا إساقون وهو بيسنين وحي قيب كاهيد وحي لغو برتي مقالة دان وحان الله سبحانه وتعالى كرجينا يا سيدو هذا الشيخ شاقي inaan ilaashanno amniga iyo kala dambeynta iyo dawladnimada kulligeena in ka wada qayb qaadano waxa nili soo gudbiyay dokumenti kala duwan mid ka hadlaya waxqabadka 4 sano iyo sidoo kale dokumenti ka hadlaya waxqabadka labada kala fadhi waxaan rabaa inaan fursada beexamiyo oo waxyaabo badan oo golaha kani uu u baahnaa inuu ka ogaado wixii qabsoomay oo dokumentiyadaas kala baxo aan halka akhrinta waqti ku qaadan mudan yaali mar weyn waxa sharaf weyn ii ah inaan hortiina imaado maanta oo aan si rasmi ah u furno kalfadhiga 12aad ee golaha wakiilada dawladda Puntland waxaan eebba mahadiisa in aan kalfadhi kale isugu soo laabanay innaga oo nabdoon iyo Puntland oo guud ahaan nabad ah marka laga reebo colaadda iyo xasuuqa ay sida joogtada ah magaalada Lascaanood iyo daafaheed uga wadaan maamulka Soomaaliland mudana gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin waxa maanta dhamaanteen isugu hambalyeynaynaa guushii ka qabsoomida doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacay 30 degmo hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyir rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland 33 sano kadib waxaa xusid mudan in kastoo ay jiraan duruufo dhaqaale iyo kuwo amni gaar ahaan xaaladda dagaalka Lascaanood inay dawladdu u babac dhigtay hirgelinta hannaanka doorashada hal qof iyo hal cod si dadka taladooda dib looga qaybgeliyo ayna si dimuqraadi ah uga tashadaan aayahooda
si xor ahna u soo doortaan madaxdooda siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Sida aad la socotaan, kadib markii maxkamadda soo saarto go'aanka kama dambaysta ah ee natiijada doorashooyinku, Puntland waxay markii ugu horreysay yeelanaysaa xisbiyo siyaasadeed oo si sharci ah u hoggaamiya talada siyaasadeed ee mustaqbalka Puntland. Waxaa kale oo inoo dhismay golayaal degaan oo ka arrimin doona maamulka degmooyinka laga soo doortay. Doorashooyinka ka dhacay Puntland waxay baal cusub u fureen tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxayna soo jiiteen indhaha beesha caalamka oo arkay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah haddii ay helaan madax ay ka go'an tahay in talada ka qaybgeliyaan shacabka. Mudane guddoomiye, mudane yaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay xallisay dhammaan cabashooyinkii ka soo laabtay suhdaynta ama kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada dowladda Puntland, taasoo keentay in diiwaangelintii 37 degmo iyo doorashadii 33 degmo ku qabsoomtay jawi khilaaf la'aan ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa kuna ammaanayaa howlkarnimadii guddiga doorashooyinka ku meelgaarka ah TPEC oo suurtageliyey in doorashadu ku dhacdo si hufnaan leh. Waxaa sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidamada amniga oo suurageliyey inay sugaan amniga doorashada, iyo beesha caalamka oo ina ka taageertay qayb ahaan dhaqaalaha iyo arrimaha farsamada doorashada. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowrkii shariifka ahaa ee qaybaha bulshada ka qaateen qabsoomidda doorashada. Waxaa xusid mudan in degmooyinka gobolka Nugaal qaarkood, gaar ahaan Garoowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan, aysan weli ka qabsoomin codayntii caqabado jira dartood. Waxaan ku rajo weynahay in doorashadu qabsoonto si dhaqso ah, si muwaadiniinta saddexda degmo ay si dimuqraadi ah u soo doortaan golayaashooda deegaanka, ayna ka harin asaagooda u guuray dimuqraadiyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashooyinka dimuqraadiga ah waxay xal u noqdeen in lagu guuleysto degmooyin ay horay beeluhu ugu heshiin waayeen wax qaybsigii ku dhisnaa habeeleedka, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid yihiin Iskushuban, Murcanyo, Mursaalax, Waaciye, Xumbays, Dhudhub iyo Carmo. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xubnaha golayaasha deegaanka ee 774 xubnood ah ee ay dadku ku soo doorteen 30 degmo, kuwaasoo ay ku jiraan laba walaalo ah, lamaanayaal iyo kuwo ilmaadeerra ah, taas oo aan horay uga dhicin golayaasha deegaanka ee la soo xuli jiray. Sidoo kale waxaan halkan bogaadinayaa uga dirayaa musharaxiintii kale ee aan ku guuleysan kuraasta, balse muujiyey dadaalka iyo kartida oo aan leeyahay dib ha u noqonina waxaad tihiin siyaasiyiinta jiilka cusub. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya looga bartay inay ku tiirsanaato deeqaha dibadda. Puntland waxay guntiga u furtay dhaqaalihii ku baxay doorashada oo dhan ku dhowaad 12 milyan oo ay dowladdu bixisay 60%, halka beesha caalamku ina ka taageertay 40%. Waxaa jira dhaqaale aan xisaabtan ku jirin oo shacabka reer Puntland si qaas ay ugu bixiyeen qabsoomidda doorashada, gaar ahaan wacyigelinta iyo diyaar garowga. Sidoo kale, ururada siyaasadda ayaa qayb weyn ku lahaa kharashka ku baxay hirgelinta doorashada oo ay u dheer tahay dhaqaalaha ku baxay ololaha, kuwaas oo wada ah dhaqaale dadka reer Puntland ka yimid. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda waxaa ka go'an inay sii waddo
جيد السعود كديمقراطيين تبون تلان سي شعب كوسو دورتان ما دحدا كم تشه كلياش الدولة وحين تاسي بون تلان هي الصومالية با وجريسا تاريخ وين تاريخ وحين كضي شو نغندون تا صومالي انت هذا كله هذا با وحن سود وين يا عد كستا أو تلو يعتبر كبيرين إيسا جيد السعود كديمقراطية دا بون تلان iyadoo la soo dhaweynayo wixii dhaliil toosin ah waxaan rabaa in aan siyaasiinta barnaamijyo ah ku biiraan xisbiyada siyaasadeed ee Puntland si ay aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku haboon kuna kalsoonaadaan dadweynaha Puntland oo talada siyaasadeed lagu celiyay mudanayaal iyo marwooyin waxa maanta dareenkayga la qaybsanaya hooyooyinka iy aruurta ka qaxay duqeynta iyo xasuuqa aan leey meeldiin ee maamulka Soomaaliland ka wadaan magaalada Laascaanood kuwaas oo qoraxda roobabka iyo kanaacada ku haleeshay geedaha hoostooda waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal aruur ah ee ku agoomobay duqeynta Laascaanood waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la irdaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqeyntii iyo weeraradii aan loo meeldiin ciidamada maamulka Soomaaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayid ah oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo caruur waxayna ku dhaawaceen 1596 qof halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 qof waxaa kaloo si arxan darro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyay goobaha caafimaadka dugsiyada waxbarashada masaajidada xarumaha korontada iyo biyaha hoteelada goobaha ganacsi iyo guryo degan ah maamulka Soomaaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool Gaboodfal Caburin Xabsi iyo dilal qorsheysan oo si qarsoodi ah loogu laayay waxgaradkii reer Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka Gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Soomaaliland waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha dariska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood dawladda Puntland iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadnimo waxay magacaawday guddi arrimaha Laascaanood u xil saaran isku dubaridida gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood guddigaas ayaa ka shaqeynayay dib u dejinta dadka soo barakacay daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada dawladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba 6 ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah biyo ah caafimaad ah agab kale waxaa sidoo kale la abaabulay la iskula dubriday dhammaan hay'adaha bini'aadnimo ee dawladda Puntland iyadoo ka qayb qaatay gurmadka 28,939 qoys gaarsiiyay waxaa iyana dhinaca waxbarashada dawladda u fidisay taakulo waxbarasho 15,504 arday oo ka mid ah ardaydii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed loo fidiyay waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo waliba manhajkii ay wax ku baranayeen iyadoo lagu guuleystay in 3,000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanad siyaadka 2023 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland oo ay runtii ka wada fariisteen degmooyinka iyo gobolada guud dhahaanba dawladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel gaar ahaan ummada Soomaaliyeed dawladaha dariska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Soomaaliland iyo golaha ammaanka qaramada midoobay waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool haddii uu dhagaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dawladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato
بدبادينتا شعبك قبل كسول سي أنقر سودي لهين دولة بنتلان وحي نف إيه مال أهرتي سيدي لو هلي لها دولة نما الصوماليات أو كردستان حنان فدرالة سوى فخصن هسيسكي إمبيغاتي إلا بكوني أفرتي دولة بنتلان إيه دولة فدرالكا وحي هوري أو ودقلين هسيسي آن هرقلين هسيسي داس أيار دمانتو دلوغاري إس أفغرد تبت دولة بسك دلك نصيب درو مجرو هل هشيس او كهير غلي بشي جنايو لباكن لباتاني صدح وحا حكومة سو سارتي قوان موجينايا موقف كا بنتلان دولة فدرالك تاسو آهايد اني بنتلان ارنغ ميسو سيدي دولة امدح بنان فلين تردمان واجبات كيدا دولة سوا فقصان دستور كا بنتلان قضب كيسا افراد فرقديس اللباد اي دستور كا فدرال كو ميرغار كا قضب كيسا بغولي افرتان يلابو اسلامر كاسنا ان ديارو نحي سي ان سي قوني اه ولحا جونو دولة فدرال كا بلسه ان ان ديارو احاين كا قيبغل كا شرر كا مداشا ودا تشي قرن كا كدي مركي اي نوع داتي ان مداشا نقطي mid aan u adeegayn danaha umada Soomaaliyeed go'aanadeeduna halis gelin karaan wada jirka dalka Soomaaliya hadaba waxaan halkan ka cadeynaynaa in aan aragtida in aan aragti ka leenahay halka qodobada masiiriga ah ee dhameystirka geedi socodka dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya waxaan diyaar u nahay in aan dowlada federaalka ah si gooni ah ugu la xajoono sidii loogu gaari lahaa heshiiska madanbaysa iyadoo xukuumadu ay magacowday gudi isugu jira xubno ka tirsan golayaasha dawladda ee saddexda ah iyo xubno madax banaan oo khubara ah taasi ay ka dhigan tahay inaan diyaar u nahay wada xaajood dhab ah oo dalkan masiirkiisa looga arinsado si loo helo dawlad sal adag oo waarta oo mustaqbalka jiilasha soo socota u adeegta mudan yaaliye marwooyin dawladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo waxaan madaxda dawladda federaalka ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibanaha u ahaayeen ee diyaaradii ay la socdeen hawada laga celiyay loo diiday inay gudaha dalka ku safraan ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horreysay ugu cambaareyn jireen ee xayiraada duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka waa nasiib darro in maanta dawladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horey u diideen iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhameystiran waxaan ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhameeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaha la joojiyo aan loo adeegsan waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada militariga Soomaaliya kuwa maamulka koonfur galbeed ku dhexmaray Baraawe iyo Ceelbarde waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeena la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada mudanayaal mudana gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland oo taageero iyo isla shaqeyn u muujiyay xukuumadda aan hoggaamiyo waxaan ka codsanayaa inay garab nagu siiyaan hawlaha weli dhiman si aan uga mar dhalino ballanqaadkii hortubinta noolah xukuumadda Puntland waxay xoogga saaraysaa inay wax ka qabato amniga oo igu horreysa xaaladda laascaanood dhammaystirka doorashooyinka oo haddii eebba idmo dowrka idinkaga aadan aad ka qaadan doontaan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhiga noqdo mid guul looga gaaro arrimaha masiiriga idin hor yaalla waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 12-aad ee golaha wakiilada Puntland allah mahadle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh